halkan waa tilmaantiga qeyrta qadarinta qiimaha mudan naga socotiin oo isugu diinana wararka ugu dambeeyay wararka tilmaant TV waxaad ku maqli doontiin afhayeenka dawladda Soomaaliya oo ka jawaabay dalabka midowga musharaxiinta sheegayna inuu san farmaajo meel u socon qaramada midoobay oo qabanaya shir albaabada u xiran yihiin oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya midowga Yurub oo ka walaacay xaaladda Soomaaliya oo sheegay in hoggaamiyasha looga baahan yahay taraasul madaxweynihii hore ee cadaaladda adduunka ICG cabdi axmed yuusuf oo xilka ka degay markay saddex sano u dhammaatay midowga yurub oo ku biiray dhawaaqa maraykanka ee ku aadan ciidanka eritrea inay ka baxaan dalka etoobiya gaar ahaan kiilka tigreega banaanbaxyo weli ka socda kiilka oromiya lagu taageerayay jawaar maxamed iyo bakala garbe oo ku jira hunger strike ama soon ay ka sooneen cuntada warbixin ay soo saareen maanta hay-adda qaramada midoobay oo sheegay in loo ogolaaday 25 shaqaalahooda ka mid ah inay tagaan kiilka tigreega oo ay caawimaad degdega gaarsiiyaan intaas waa warka madaxdiisii haddana warkii tilmaan TV oo fidsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku jawaabtay hadallo ka soo yeeray xubnaha mucaaradka oo sheegay inaysan maxamed cabdullaahi farmaajo u aqoonsanin madaxweynaha Soomaaliya musharaxiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa sheegay in mar haddii uu dhammaaday muddo-xileedkii xukuumadda federaalka aanay aqoonsanayn sharciyada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya maxamed ibraahim macalimu ayaa sharci darro ku tilmaamay hadallada ka soo yeeray xubnaha mucaaradka macalimu ayaa intaa ku daray inuu jiro qaraar iyo xeer ay horay u soo saareen golaha shacabka kaasi oo dhigaya in hay-adaha dastuuriga ay xilka sii haynayaan ilaa iyo inta kuwo kale laga dooranayo marka hore soo jeedinta xubnaha mucaaradka ma aha mid sharci ku qotanta sababtoo ah waxaa la og yahay in qaraar baarlamaanka uu jiro oo horay baarlamaanka hadda jooga ee 10-naad ay u ansixiyeen labadii aqal taasi oo ah in baarlamaanka hadda jooga wax bedelaya oo keli ah baarlamaan la soo doortay hay-adaha kale ee dastuuriga ee madaxda ay ka mid tahayna waa la mid ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda macalimu ayaa farta ku fiiqay in ilaa iyo laga helayo madaxweyne iyo baarlamaan lasoo doortay madaxda ay joogayaan xilka siina haynayaan ilaa madaxweyne laga doortona ama inta baarlamaan cusub la dooranayo waxaa shaqaynaya baarlamaanka hadda jira ayuu intaa raaciyay macalimu afhayeenka xukuumadda soomaaliya maxamed ibraahim macalimu ayaa dhanka kale sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay wadahadallo lagu xalinayo ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa maanta talaado ah ku kulmi doona si ay uga wada hadlaan qalalaasaha siyaasadeed ee soomaaliya sida laga soo xigtay diblomaasiyiin arrintan ku lug leh oo u dhunduleela kulankaas ayaa la sheegay inay codsatay dowladda britain oo ka mid ah dalalka lugta ku leh arrimaha soomaaliya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa isniinta ugu ekayd muddo-xileedkii 4 sano iyadoo ay mugdi ku jirto waddadii loo mari lahaa doorashooyinka 2021-ka afhayeenka qaramada midoobay Stephen Dujarric ayaa shir jaraa'id ku sheegay weli in ay jirto meel ay ku wada kulmi karaan hoggaamiyaasha Soomaaliya si ay u helaan xal siyaasadeed oo looga gudbayo caqabada hortaagan doorashada dalka ka dhacayd dhinaca kale kalfadhiga golaha amniga dadweynaha oo dhacaya 2020-ka bisha February ayaa looga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya ka hor inta aan la cusboonaysiinin howlgalka midowga Afrika ee AMISON oo dhacaya 28-ka bisha Febraayo 2020-ka midowga Yurub oo ka mid ah wadamada taageera dalka Soomaaliya xagga dhaqaalaha iyo ciidamadaba ayaa waxay soo saareen warbixin maanta ay ka warwarsan yihiin xaaladda cakiran ee uu dalku galay midowga Yurub ayaa sheegay heshiis la'aan Soomaaliya ee qabashada doorashada guud ee soo socota inay tahay mid halis ku ah xasiloonida dalka Soomaaliya madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee midowga Yurub Joseph Borrell ayaa sheegay inay muhiim tahay in la sii wado wadahadallada si loo gaaro heshiis wax ku ool ah oo laisla ogol yahay dhinacyada oo dhan waxa uu sheegay ismariwaaga siyaasadeed ee hadda ka dhex jira hoggaamiyaasha Soomaaliya inuu dhaawacayo kalsoonida ururka midowga Yurub oo u qaba horumarka dalka Soomaaliya wax kasta oo isbarbar socda ama qayb ka ah howlaha loo xil saaray hay-adaha doorashooyinka oo aan ahayn farsamo ahaan waxaa loo qaadan doonaa dib u dhac xoog leh ayuu yiri Joseph Borrell midowga Yurub wuxuu ku dhiirigeliyey hoggaamiyaasha Soomaaliya inay xalliyaan ismariwaaga siyaasadeed ee halista ku ah mustaqbalka dalka iyo in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto doorasho loo wada dhan yahay waxayna ku booriyeen danayaasha siyaasadda inay muujiyaan hoggaamin kana fogaadaan hadallada hurinaya rabshadaha iyo colaadda shirkii ugu dambeeyey ee hoggaamiyaasha Soomaalida ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad la'aan waxaana saaxiibada caalamka ay ku baaqeen in dib loo bilaabo hadal wadahadal kale oo yeeshaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada taasoo lagu xalinayo khilaafaadka laakiin waxay u muuqataa
dhibkii meesha taagnaa inuu weli taagan yahay oo aan laba dhinacyada qaarkood ayna la imaanin tanaasul sida gobolka gado madaxweynaha farmaajo oo shirkaasi dadka ay ku aadeynayaan inuu isagu sabab u ahaa burburka shirka maadaama uu diiday inuu tanaasul ka sameeyo gobolka gado isla markaasina uu diiday ciidamadii halka ku sugnaa in laga soo saaro isagoo markaasi raba gado inuu hoos geeyo dowladda federaalka soomaaliya oo aynan maamulin maamulka ay ka mid tahay waa jubbalandiye aynan wax shaqaa ku yeelan arrintaasi ayaa weli taagan umana muuqato in farmaajo uu ka tanaasuliyo gobolka gado haddayna middaasi jirtana waxaa muuqata inaan heshiis laga gaarin marnaba in doorasho heshiis lagu yahay ay ka dhacda dalka soomaaliya maxkamadda caalamiga ee cadaaladda i c g oo lagu magacaabo international court of justice ayaa dooratay madaxweyne cusub oo lagu magacaabo jawaan oo kasoo jeeda waddanka maraykanka madaxweynaha cusub ee i c g ayaa bedelaya cabdulqawi axmed yuusuf oo soomaaliya kasoo jeeda kadib markii waqtigiisii dhammaaday 3 sano ahaa oo ku dhekayd 8 bisha Febraayo 2021 garsoore kirill oo kasoo jeeda dalka ruushka ayaa isagana loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda i c g international court of justice mid walbana waxaa loo doortay 3 sano inuu xafiiska joogo isbedelkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maxkamadda cadaaladdu ay bisha march waa bisha dambe 2021 sanadkan uu fariisanayo dhegeysigii dacwada dhinaca badda ee dowladda soomaaliya iyo kenya dacwada badda oo muddo sannado ah soo jiitamaysay ayaa marar badan dib u dhacday gaar ahaan intii madaxweynaha uu ka ahaa cabdiqawi taasi oo ay dadka ku fasiri karaan inay kenya ciyaaraysa kaar siyaasadeed oo ay sugaysay inta waqtiga ka dhacayo cabdiqawi oo ay ku eedeeyeen inuu yahay soomaali una ayaxanaya dalka soomaaliya iyadoo markaasi kenya ay badda soomaaliya rahmad ku haysato ilaa iyo in ka badan muddo 2 sanaana ay mar walba dacwada maxkamadda ay kenya dib u dhigaysay iyadoo mar walbana sheegaysay inaan diyaar u ahayn inay dacwada hadda ka qayb galaan haddii wararkii dalka etoobiya midooda yurub ayaa ku biiray dhawaaqa maraykanka ee ku aadan ciidanka eritrea inay ka baxaan dalka etoobiya gaar ahaan kelka tureega warbixin maanta kasoo baxday midooda yurub ayaa lagu sheegay in ay la socdaan ayna og yihiin in ciidamo fara badan oo dalka eritrea ka yimid ay ku sugan yihiin kelka tureega halkaasi oo laga soo sheegay in xaalad bini-aadami xun ka jirto isla markaasina ciidamadaasi ay geysteen boob dhac dil iyo dhibaatooyin fara badan maraykanka ayaa hore u sheegay kana codsaday in dalka eritrea uu si deg deg ah ay ciidamada ugala baxaan kilka tigreega ilaa iyo hadda dowladda etoobiya iyo eritrea labadaba way inkirsan yihiin in ciidamo ka joogaan maraykanka ayaa hore u sheegay inay hayaan sawiro satelaytka u duubay oo ah ciidamo badan oo taangiya wato eritreana oo kasoo gudbaya xadka soona gelaya kilalka tigreega shacabka tigreega oo ayaa iyaguna hore u sheegay inay arkeen ciidamo badan oo makala iyo magaalooyinka kaleeto waxaa kale oo ay warar ku sheegayaan in ciidamada eritrea markii la ogaaday inay dalka ku sugan yihiin ay bedeleen dharkii ay qabeen oo ay xidheen dharka ciidanka federaalka etoobiya qaateenna calanka federaalka etoobiya iyagoo markaas isqarinaya waxaa weli ka socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda xukuumadda abi axmed kelilka oromiya halkaas oo ay dadku ay wataan boorar waaweyn oo ay ku qoran yihiin free jawaar maxamed banaanbaxyada ayaa isasoo taraya kadib markii ay siyaasiyiinta oromiya ee ku xidhan jeelka kaliti ay diideen cuntada iyagoo markaasi ku andacoonaya in dad badan oo taageerayaashooda ah la xidhay ilaa laga soo daayo in ay cuntada ka soomeeyaan banaanbaxyadan ayaa warar ku sheegayaan in ay ciidanka ammaanku ay xabad ku fureen dad banaanbaxayay halkaas oo ay ku dileen 2 dhalinyaraha oo arday jaamacadeeda warbixin ay maanta soo saareen hay-adda qaramada midoobay UNHCR ayaa sheegeen in ay heshiis la gaareen dowladda etoobiya in loo ogolaado 25 shaqaale internationala inay tagaan gudaha kililka tigreega halkaasi oo ay gaarsiin doonaan caawimaad deg deg ah hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in ay shaqaalahaasi ay gudbin doonaan raashin dawooyin iyo caawimaad kale loo baahan yahay waxayna sheegeen in 2.5 milyan oo ruux oo halkaas ku sugan ay u baahan yihin caawimaad degdega waxaa kale oo jira ilaa 60 shaqaale ah oo internationala oo iyagana ku sugan magaalada addisababa oo weli ka sugaya dowladda etoobiya in ay u ogolaato inay halkaa gaarsiiyaan gargaar degdega waxaa kale jira hay-ado kale oo n g o ah iyo kuwa kale oo iyagana dowladaha ka socda oo iyagana dhammaanba raba inay caawimaad ka geystaan halkaasi oo loo diidan yahay hay-adda w f b ayaa sheegtay inay bilowday hadda inay gargaar deg dega gaarsiiso kelka tigreega qaybo ka mid ah halkaa warka kala socdiin waa warbaahinta tilmaan t v hadday tahay markuu wareysi boggan fadlan subscribe ku samey youtube channelka annaga si aad ula socoto wararka warbixinada iyo wareysyada aan qaadano wiil kasta tilmaan t v waa helka shacabka soomaaliyeed ka dhiga weelkaaga tilmaan t v